wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa Aflaam TV waxaan maalin walba idinkugu soo gudbinaa musalsalo taxana ah sida musalsalkii qalbiyadii midoobay waxa uu inoo mareeyay meel xasaasi ah musalsalku wuxuu inoo joogay qaybta afraad balse maanta waxaan idin hayaa qaybta shanaad iyo lixaad oo ka xiisa badan qaybihii hore hadaba musalsalka qalbiyadii midoobay si aad u daawato raac tilmaamaha aan ku siinayo waxaad tagtaa facebookaaga kadibna ku raadi mucjiso jacayl 2020 beejkaasi ayaa si live ah ama toos uga daawan kartaa sidoo kale daawadayaal waxaan falanqeyn ku sameynaynaa musalsalka lagu magacaabo kani waa jacaylkeyga oo meel xasaasi maraya waxaana ila falanqeynaysa Shamis Xasan Haruun Shamis marka hore ku soo dhawow Aflaam TV marka xigtana musalsalkaasi bal waxyaabaha aad naga xasuusin karto waad mahadsantahay Mawlid waana ku dhawahay Aflaam TV marka hore waan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan musalsalkan cusub ama meesha xasaasiga ah maraya ay la socdaan inta badan dadka fanska ama taageerayaasha ah la magac baxay kani waa jacaylkeyga waxa uu maraya meel xasaasi ah oo maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa in dabka uu u sii shidmayo ama uu cirka isku sii shareerayo Mawlido musalsalkan ayaa waxyaabaha lagu doortay waxaa kamid ah in atrishada iyo atooruhu aysan aqoon saas dheeraad aysan isku lahayn filimka markii hore waxa uu lahaa atoorihii hore waa uu dhintay waxa hadartan booskiisii buuxiya walaalkiisa waxaa jiray jacayl ka dhaxeeya atrishada ku soo baxay faceka hore iyo atoorihii marka waxa isaguna ka soo dhex baxay nin kale oo laadar ah isla markaasina wajiga uu banaanka ku matalaya ay tahay in uu ninkaasi abukaata yahay ninkaas ayaa waxa uu sameeynaya waxa uu dilayaa atoorihii hore ee wajiga hore faceka hore ku soo baxay marka uu dilo waxa iyaduna isdilaysa atrishada ee faceka hore iyaduna ku soo baxday oo isla markaasina iyada uur u lahayd atooraha marka halkaas ay marayso ayaa waxa soo baxaya walaalkiis oo booskiisa buuxinayo isaguna markaasi fanaan ah markuu ogaado in walaalkiis la dilay waxa gabadha ay sheegaysaa inta aysan isdilin ka hor iyadoo uur leh waxay sheegaysaa in walaashid bay u sheegaysaa ka yar inay uur leedahay isla markaasina ay rabto in wiilkeeda yarka ama ilmaha ay dhali doonto ay u xanaanayso walaashid markay ka ballan qaaday ay dhimatay iyaduna waxa soo baxday iyaduna in aan la ogaanin ilmihii yarka ahaa oo la arkay gabadhan kaliya oo ilmaha haysata balse aan la cadeyn karin iyadoo dhashay iyo in kale marka waxa la sameeynaya waxa la xiraya gabadhii atrishada faceka labaad iyaduna ku soo bixi lahayd haddatan wada filimka atrishada marka la xiro waa la xukumaya waxa lagu xukumaya xabsi daayin ninka isaguna laadarka ah ee ku matalin abukaataha yahay waxa ay saaxiibo yihiin gabadhan faceka hore caadiga ahayd la dhalatay atrishada balse hadartan atrishada filimka hadartan socda kani waa jacaylkeyga marka waxa la sameeynaya in gabadhii marka ay qirato dambiga wiilkii saaxiibka ay ahaayeen ay dambigiisiyadu qiranaysaa sidii ayaa maxkamadu waxay ku xukumaysaa xabsi daa'ina xabsiga ayaa marka dambe waxa loo bedelayaa in gabadhii la daldalo gabigeeda maadaama iyadu qof ay dishay iyaduna ma sheegayso ila wiilkan waa saaxiibkeeda waa ayna jeceshahay jacayl baa ka dhaxeeya marka hadeetan meesha ugu xasaasisan ee uu marayo oo asxaabtuna aad ka u jecel yihiin ay rabaan ka gungaaraan waxay tahay wiilkii yara ayaa xogaa yar barbaaray wiilkan kalena wuxuu ogaaday in walaalkiisu wiilkan dhalay balse khiyaanada meesha ku jirta waxay tahay in wiilkan faceka labaad atooraha ku matalaya uu aaminsan yahay in wiilkan walaalkiisu dhalay balse gabadha lagu xukumay in la dilo ay tahay gabadha dhashay waana gabadha habarirto ay wiilka yarkaas soo korisay hadda wiilkii daahan wuxuu ku jiraa 5 ilaa 6 sano meelahaas ku jiraa wiilku waa wiil yar oo caaqil ah oo habarta iyo odayga jecel in isku keeno marka gabadha waxa lagu xujeeyay in ay timaado guriga walaalkeed dumaashigeed inay timaado si wiilka yarka halkaas loogu hayo waxa iyaduna jirta gabar kale oo wiilkii dhintay ay xiriir kala dhaxayn jiro iyaduna markii hore xitaa isla soo mareen oo waalidku ay ku dareen marka gabadhaas waxay leedahay aniga guriga ana xaq u leh waxa dirtan guriga isku haysta gabadhii faceka labaad haddata atrishada ku matalaysa iyo gabadhii iyadana wiilka hore jacaylka iyo waalidka ay ugu dareen oo haddatan guriga joogta laadaradka ah balse waa atrisho hore gabadhan iyadoo laftikeeda Mawlido waxa la yiraahdaa Chicago gubtaa weeyaan oo iyadana meesha qas ka wada wiilka jacayl ayuu u qaadaya marka hadeertan waxa la isku haysaa qaabka wiilkaas jacaylka u soo bandhigan lahaa iyo wiilka yarka ah sidii dhaxalka guriga loogu qori lahaa oo odayga awoowaha ahna uu ogolaan lahaa in wiilkan uu wiilkiisa dhalay isla markaasina loo ogaan lahaa in gabadhan is wax dambi lahayn oo ay iyadu badbaadisay wiilkaas wiilka yarka ahna laba mar ay wax badbaadisay marna ay badbaadisay nin dilaa ah
oo filimka ku jira iyo marna ay badbaadisay nolosha wiilka yarka ah maadaama hooyadiis iyadu hore isku dishay. musalsalka turki miyaa mise waa hindi? musalsalkan Mawlido waxa weeyaan hindi weeyaan marka waxa uu ka mid yahay filmaanta ama musalsalada hadeertan taxanaha ee socda musalsalaadka ugu xiisaha iyo xamaasada badan oo dadka inta badan ay jecel yihiin. yaa xasaasisan musalsalada turkiga iyo kuwan oo hindiga oo dadka aad u jecel yihiin? waxaa jira iyada laftigeedu musalsalaad kale iyaguna turki ah oo aan ka dhicin oo iyaguna socda hadeertan oo ka mid yahay howlgalka gudaha oo uu wado atooraha Serbia ku magac dheer ama hadeertanba ku wada filimka magaciisa Serbia iyo sidoo kale laadarka isaguna Jalaal oo ah isaguna jiraa weyn oo aad looga yaqaano aflaamta ee Turkida oo isaguna hadeertan laftigiisu meel xasaasi ah marayo oo marka waxaad fahmi kartaa howlgalka gudaha marka la yiraahdo in halkaas ay ku jirto macno weyn oo ah in waxyaabo laga hadlayta waxyaabo sirdoonka la xiriira haddana waxa ku lamaansan oo waxyaabaha xiisaha gaarka u siiyay ay tahay in uu ku jiro jacayl oo la isku dhex wada hawlihii. aad ayaad u mahadsan tahay Shamis Xasan Haaruun oo ila falanqeynaysay musalsalkii xiisaha badnaa ee magaciisu ahaa kani waa jacaylkayga oo meel xasaasi maraya. sidaan oo kale ayaan u falanqeyn doonaa maalin walba mid ka mid ah musalsalada markaas aan isleenahay daawadayaasha ama dadka ku xiran Aflaam TV aad ay ugu heli doonaan. waad ku mahadsantihiin daawashada. halkan ayaad kala socon doontaan wixii musalsala ah inta ku kulmi doono muuqaal ceenkan oo kale nabadgelyo.